وحرافة ولا كنسة وحيد عيوة تكيس عيوة وطريقة تعالوا وحرافة ولا كنسة وحيد عيوة تكيس عيوة وطريقة تعالوا هلو الصوت علينا هلو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد وحرافة ولا كنسة وحيد عيوة تكيس عيوة وطريقة تعالوا وحرافة ولا كنسة وحيد عيوة تكيس عيوة وطريقة تعالوا هلو الصوت علينا هلو وقارتي
لكتاجي لقلبي على كيني دلانكينو نوات كسيحي ودراتي لو دراتي لكتاجي لقلبي على كيني دلانكينو نوات كسيحي روحها دافا ولا كريسها وحيد عياها لكيسة هياها وطريقة دوتا لو دور روحها دافا ولا كريسها وحيد عياها لكيسة هياها وطريقة دوتا لو دور علو دور الصوب عليها لو دور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم. جزاك الله خير. محمد آدم سيهي waxaan doonayaa in ay maaragtay inoo furo aqoonyahankeena siyaasigeena daahir warsame ayaan doonayaa inaan marka kusoo dhaweeyo oo guud ahaan reer Germany odayga inoogu siyaasadda inoogu waxgarsan ah ayaan doonayaa inuu maaragtay inoo furo kusoo dhawow daahir warsame. gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland isla markaana gudoomiyaha ururka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dadweynaha sharafta leh ee isugu yimid odayaasha aqoonyahanada haweenka iyo dhalinyarada waxaa kan isagoo ka muuqda fadhiya wakiilka Somaliland ninka caayka ee layidhaahdo Al-Horeera ee dalka Deutschland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. halkan walaalayaal mahad ilaahay baa leh marka hore waqtigu uu si kooban yahay hadalkana kolley laga dambeyn doonaa gudoomiyaha iyo odayaal kale iyo khiyaar kale way hadli doonaan habeen faraxda weeye mahad ilaahay baa leh waynu noqonaynaa marka labaadna waxaanu noqonaynaa gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan mudane Cabdiraxmaan booqashada xiisaha leh oo inoogu yimi dalkan Deutschland gaar ahaan gobolkan la yidhaahdo waqooyiga Westfalia dalka Jarmalka ka tirsan oo nagu soo booqday booqasho yaroo gaaban waxaa kaloo mahadnaq dadweynaha sharafta leh halkan ka soo qayb galay odayaasha iyo aqoonyahanada iyo haweenka iyo hooyooyinka carruurtii soo kaxeeyay ee ka soo qayb galay xafladan sharafta leh. نعم هذا بدن سانيني كل يوم واقف كبو هذا كمودن كيسا قدوميها عليه يوحي بشرة حقدت كذا كلا كيما هذا أنا بس هدي هاتر الله يمن عاوي لو ربي أيها إلى قدوم مثلا قدومي هذا كم برشدي أي كم إذا أيها كلا فردا بالكيني أنا نبغيه ده مكير شلاه أو أنه ده نقدر بيه هذا فردا أنا أعرف حساسية أنت بدل واحد مكذب لا سنضع طبيعي أنت سؤال الآن يقول سبتاك إذا هو شو هو مالتي سعتي وحن قياسا كلام بيه يعني وقت المرية وراح بين الصوم هاي صدق كيس سنوات طبيعي حديا إنه من اللي عنه أنا وقته بيه صدق حرام وقيمية طبعا سنة طبعا واحد طبعا كي سنة مركي نلتي إنك حتور كهرجي سنعي إلى سوقلتي دلك هي قبشديسي سديتك إلى سجاشنكي أنتي ودحيس
markaa qudheeda dowladdii Soomaaliyeed ninkii odaygii Maxamed Siyaad uu xukumayay 10 sano u dambeeyay oo ay dal dhameysay oo gabagabada ahayd buu ahaa iyadoo walba waqooyigu cabanayay 10 sano dambana waxa dadku kacsanaa dagaalada socdayna ma jirin wax dowladnimo waqooyiga ka jirtay saan xusannahay oo maamul dowladeed oo dadka wakiilka ah ma jirin inkastoo wali rajinku taagnaa 10kii ku xigayna dalka galayna 10kaas oo daanadeedii iyo dhibkeedii xidhacay laga warqabo daada yarina imanka ay maqashada ka warqabto 10 baa ku xigay iyaguna kululaa oo dadka badiisa dhalinyartii ay ogeyn ama haddii ogyihiin kama qulun iska dulka cadara ay u maqlaan laakiin 10kaas sano haddaan ugu xusuusno inta badan goobjoog ka ah 10kaa dhexe ayaa ka xanuun badnaada kolkol baan ku sifayn jirtay inaanu kanu dagaal ahayn tsunami inuu yahay tsunamigu ah 10kaas sano waxaynu soo maray masiibo un baan anugu ku qiyaasi karaa qoraydoo aynan ogeyn ilaahay mahadii wixii damage dhacay wixii dhib dhacay wixii burbur dhacay wixii barakac inagu aynu isku samaynay wixii dhiig inagu aynu iska daadinay haddana ilaahay mahadii waynu ka bogsanayo waynu ka heshiinayo meel baynu saarnay 10kii ku xigay waa 9kii 2000 ilaa maanta intaynu ka marayno waa 10ka dalku degay ee nabadu dhacday ee isafgaradku dhacay ee ummaddu xasishay ee horumar la sameeyey ee tacmiir dhacay ee gobolka aynu degannahay geeska Afrika oo waqtiyadii ka horreeyay aynu ugu xanuun badnayn haddana ilaahay amarkiisa dowladdii inoo soo wareegtayoo layrku markaa hargeysa saara weli la saaran yahay biidnillaahi alkariim tii baa iminka ku jiraa odayaashii madaxda ka ahaa iyo rag iyo hawaaba ka hawl qaatay qaar badan baa tegay walaalayaal muddadaas aan sheegayo oo caawa inaga hooseeya haddaan tiriyo waa garanaysaa waxba loogama baahna ilaahay oo naxariisto wixii oo dhan wixii ku baxay haddii aan la yidhaahdo mudane guddoomiye madaxweynihii ugu horreeyay Cabdiraxmaan iyo madaxweynihii ku xigay maxamed ibraahim xigaa aakhidaana jiraan ilaahay oo naxariisto waxaa ku xigay daahir yaale oo isaguna si sharaf leh oo gobonimo ah xukunkii ku wareejiyey oo nabad iyo wanaagii xasilooni laamkana ku jooga waxaa afreeyey ninkii halgamaaga ahaa ku magac baxay Axmed Maxamed Siinaye lagu naanayso oo caawa dalka xukumaya oo jooga ayaa ku afreeyey oo caawa jooga haddaan islaado dib u raacana uguna halka dheeraa halkanadii balqadhaada ilaa Maxamed Siyaad gobiisa aan ku weysay waa ninkii ugu halka dheeraa Axmed Siinaye ilaahayna afarkii uu la qabtay waana joogaa wax badan waa la qabtay kolkaa madaxda odayaasha ah nin walba farihiisii buu kaga tegey hawsha Somaliland ka dhacday nin walba farihiisii buu kaga tegey Cabdiraxmaan ninkii dalka soo galay gacanta ku qabtay ku dhawaaqay weeyaan waa sutaaga liicliicii haray iyo qaskii la kulmayna ninkii cagaha u taagay maamulka ee isku dubrideen meel madeyna maxamed ibraahim xigaa lagu ahaa haddii alla ka dhigo labadaba dhibaata la kulantay xunxun oo labadaa ninba waa waqtigoodii weeye waqtiga damage-kiina ku dhacay riyaale wuxuu la kulmay mar aad iyo aad jawgu isugu duba dhacay oo nabad yar gashay oo isaga isdilayay marnada aynu xakamaynay oo dhulka dhignay oo nin walba runta loo sheegay oo askartii la meeleeyey oo maamulkii la taagay oo adag uu bilaabay xisbigii iyo nidaamkiisii iyo doorashadii bilaabday ayuu yimi markaa riyaalna yimi nacam isna waa dagaalamay oo waa sii waday oo waa xajiyey maamulkii waa xajiyey oo wuu sii naaxiyey doorashadii iyo dimuqraadiyadii wuu sii xoojiyey maantana Axmedna waa ka wada isna waa ka sii wada doorashadii iyo nabadii iyo dhismihii iyo camiraadii iyo tacliintii iyo caafimaadka wixii laga qabanayay iyo mashaariicdii iyo cilaaqaadkii dabadda wixii laga dhaqaajinayay wuu socdaa ninba inbuu ku darayaa isagu weli meelaynu ku gabagabayno oo ku qiimayno maanta rijinkiisu ma joogo waayo dee waxaan isleeyahay 2 sano guddoomiyey weli isagu oo ma dhamaysanin laakiin way muuqataa
ay sidaa tahay waxbaa laga qabtay howlaha xoogoodii wax badan oo horumar oo gobolka meelo badan aanu nala wadaagin oo nabadu kow ka tahay ayaynu haynaa haddaan urursado waqtigu wayna hayaaye waxaase jira guddoomiye haddaan bulshada dareenkeeda ku hadallo dee dhulka waa laga soo maqan yahay laakiin midyaha socialka ah ee aan wada maqaan baa wadan wixii yara dilo ka dhaca dowlaba waa la hayaa meel ayaaliin walaba midyaha qaarkood aanay xaqbada siday tahay guddoomiye usoo fulinin oo dadka runta siday tahay runta aan aada loo waraabinin laakiin warku wuu yimaadaa cabashaa jirta guddoomiye annagoo ma hadda celinayna oo hambalyeynayna oo baarigayna soo dhaweynayna oo ayadayna dowladda waxaanu haddana leenahay dhaliil badan baa jira oo cabasho badan baa jirta waxqabaadka isagoo jira ayaa haddana qabyo badan taallaa dad marwar bay maaragtay aada moodo daba noqosho waxaa bilaabatay beerihii in si wax loo yar noqonayo isoo yar noolaanayso waxaa jira musuq maasuq baa laga cabanayaa xoogaagii la soo gelayay inaanu sidii la rabay inoogu bixin wixii la soo gelayay inaan si wanaagsan loo qaybsan gobolladu inaanay wixii la helay ama cashuur yaraha aynu qaadnay ila dalku soo saar ma lahee ama dabadda ka imanayay inaan si cadaalada loo qaybin gobolladu inay guddoomiye kala tageen dadka rumaysan baanahay si fiican loo kala tegay oo barigiiyo galbeedkii aanay beryahan isgaari doonin dadka qaba baanahay hargeysa ila waa innagii waxba kala qasamayne iyo intay cada ku qaadato galbeed ka xigta ayaanu u tirinaynaa anigoo economist baanahay siyaasi gaamirooda meesha waday kusoo noolaa baanahay regionalism igama aha guddoomiye iyo igama aha laakiin gobollada marka caasimadii oo la isugu tegay oo ummadii iyo dhaqaalaheediiba isugu tageen laga reebo dalka xooggiisii farihiisii iyo xoolihiisii farahoodii iyo dhulka baaxadiisiiba beri bay hargeysa ka jiraan ardaday I repeat farihii ummadda somaliland u nisba sheeganaysa marka caasimadda laga reebo iyo waxaynu hanti lahayn haddii la tiriyo maanta tirokoob lagu sameeyo iyo dhulka haddii lama tiriyo baniaadamkuba isagoo runta iyo wixii loo qabto qilo oo raaca iyadana waliba ka xag jiraa dad iska hufan baynu nahay oo caatifiyiina haddii wax wanaagsan hugsana markiiba daba yaaca haddii waxun arkaan markiiba ka maagamaynu nahay dadka cadaalad hala tusa guddoomiye hala tuso cadaalad baynu u baahan waanu radanayaa qabyadu way badan tahay waxaanu gudinaynaa laakiin lacagtu laba dhinac bay leedahay ya dee waa labadiiba waanu kuu dhibay guddoomiye maclama mayne waana qiimanayna waa yidhaynaayo dee waa imtacabkeeni baa meesha yaalle aan ilaashano hareeraha ka raacna waan lehay laakiin waxaa arrimahaas caynkaasana waxaa laga qabto ummaddu aad bay u baahan tahay ragga xukunka wadaya discipline iyo team work iyo wada shaqayn iyo midnimo iyo daacadnimo guddoomiye I repeat xukuumadda rag iska danaysan waanu ka soo daalla waynu ka soo daalla maxaynu halgamaynu ku falin maxaynu eedda ku falin maxaynu isu dilay kan cadaalad loo ogay haddaan wixii yar aynu haysano si wanaagsan loo xifdiyay haddaan rag aaminiina gacantooda la gelinay waxaan leeyahay haygu darin haygu khaldir hay dhexgelin axmed ogid guddoomiye anigu waan iska ururinaya waxaan leeyahay marka goorma anigoo iska hadal badan wax badanna aan hadlin waxaa dhacaya iyo wixiina soo maray iyo waxaynu nahayna laantayda ay ka buxdoon hibitiqayo ayaan isqabqabanaya kolba waa arkaysa kolka waan soo koobanaya anigoo wanaag iyo khayr adigana isafar khayr kuugu ducaynaya waxaan halkaan ereybaayo hadhado guddoomiye dee meesha waan deganahay waase la filiqsiyo dalkan inuu badan yahay baad og tahay waxoogaa soo dhawayntaani saan u doonayn noogumay dhicin oo waxoogaa way naga yaro leecday balse caawa idinkana waa tumaanteen sagootintiisa hagaajiya baan ku yahay assalaamu calaykum waraxmatullahi